رئيس الوزراء إثيوبيا أبي أحمد يا شيخين عيد مدى ملاتريكا وأبرين توابك بيعيان ويرد حسب كمام الكاتيكريكا أيكو قادين هرايكو جرين عيد مدى دولة فدرالكا كوحدة تي بي ال اف وحي ويرن حرم ملاتري وكتالا كوبالكا وحين يسكو دين إني بلقيسان هاتي ملاتري أي يولي رئيس الوزراء هاتلك إثيوبيا قرالو صوري برتيسة تويتر كا يصدوك على فيسبوك عيد مدى دفاعين وحنا برينا حول قلالكو بدبادين يدالكا وحالكو قد بيدين تيوكو دنبيسي عاصي وحايد مدى لو أدكسن يتلاب dambaysa ee lagu badbaadinayo shacabka iyo dalka ayuu yiri ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ilaa iyo hadda wax faahfaahin laga maayo weerarka lagu tuunsan yahay inuu ka dhacay gobolka Tigreega waxaana gobolka laga jaray isgaarsiinta iyo sidoo kale internetka waxa sidoo kale cadeyn inta ay leekaan doonto jawaabta ay bixiyaan militariga dawladda federaalka inkastoo ay diblomaasiyada iyo tixgeliyaasha ay muddo degdegiyeen in ismari waa ku dhaxay dawladda Itoobiya iyo sidoo kale ururka TPLF oo isku horugi doono dagaal buuxa TPLF ayaa muddo ku dhow 30 sano xukumiyay Itoobiya koronto aanu abiyo xukun kala wareegin sanadkii 2018kii intii xulka u hayay Abiy Ahmed hoggaamiyaha Tigreega ayaa si joogto ah u cambaareeyay si aan caadi cadaalad ahayn loola dhabeeyay dacwad awl xiriir ee musuqmaasuq lagu yariyay xildhibaano badan isla markaasina mas'uuliyadda dhibaatooyinka dusha laga saaray heesada labada dhinac ayaa ka sii dartay horraantii sanadkan markii dawladda federaalka Itoobiya dib u dhigtay doorashooyinka dalka iyadoo qiil ka dhiganaysa cudurka coronavirus taasoo ka hor yimaadeen ururka TPL oo gobolka Tigreega ayaa sheegay inuu san aqoonsanayn dawladda Abiya oo ay sheegay in waqti ka dhamaaday bishii August waxaanay qabteen doorasho u gaar ah taasoo dawladda iyo inay dhankeeda sheegtay inaysan aqoonsanayn ma cadda sida xaaladdu ku dabeyn doonto hase yeeshee waxay u muuqataa in Itoobiya ay lugaha la gashay dagaal muddo laga cabsi qabay lagana digayay Hamza Dalha wararka telefishinka madaxa banaan Star TV.